السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب هذا كحران جنة تدوينها كسو دوادا مقال كينا مانتا داو ديال مقال كان قديهي سا وحاينو سيقار اهدير دوغو ساري دونا فريهن هل استي سا ايو دنبيشي سا واتا اولوك مقا عابو استي باي ميوجيج ايو ويل افريكا وكاسو هيامي سيو هميكي سا ايا هميلي دي سوغا مدداليو واو تهريبي وحاونا دوني دا تسي وحياب اللي ياب كن نوضي ومدي وويل آدو عجاي بدن هوبانه إن أينو عشرة بدن كاكورر سنتونو إمي كيها تنه داو شو عن موقال كورد ميستران فرانسيس انغانو او اها ويل دليار اه او آدو رجوينا إنو هرومار كاگارو فير فيركا عمبا بس عيار تلو يقانو اميميدا ايا ساند كماركو اها لابديكون يكوبي طوانكي وحاو هيانكي سي كاگو دا غالي دالكا كاميرون اردعا غالبادكا ايو برتماها افريكا اساقو سلامارا حانتانا اجيهيسنا دانكا ايو دالكا فرانسيسكا واكن اساقو وحلقا ويدينيو وحي مانكي سكو جري انتي آنو قد غالين تهريبكا I didn't know exactly how he looks like, but from what I've heard, he was a hero. You're gonna cross a mafia and all those people. وحوله هاي هوا يراته وحوا يارق نما كمان هاي سن تهريبك. هسيا هاته وربحنت عن تهريبك كهيستي أيه وحيا هيد. إن أنزيمري دوره عذاب دول أي كبوحان فرتوين إيه مافيا. إيه دباتوين أذبلا. سداسية تاي حدنا وحنا كتها لقلي إن عند برادعي كتافو. دين عقلنا استيبي ميوجيد او دلاشا هان كودا شاي دالكا مرايكان كا غارا هان غوبالكا اوهايو بلسه والدين تيسا او اها ري كرواتيا ان بابا سي كرويشيا او دالكا مرايكان كا قحوتيا هان كو يميد ايا اسلا سند كاسي او ساحبكين كسو بيحي دونا قارة افريكا وحابا وقت كاسي استيبي ميوجيد كو قد جري هور مارين تا حرفة ديسا كو اعدان دين عفير فيركا اسلا سند كاسي لابدا كون ايو كوبي توانكا بيشا جون افرتيدي دميهاني ري كرويشيا ايا وقت كاسي وحا او غاري قوشي سي لحاد كوشاس اللحاد ومارين تاسي قارينا وحا اي نقطي مدي اسور تقليسي ان اي قعانتا او هادسا يو اف سي دو اسلام راحان تانا او سير رسمي اوغا من نقضو كوشيسي افر بلودون كديب وحاو ميوجيت ماركيسي اوغو هريسي اساقا او جاقلين اياه صوفولي او عاق تاسو ساري شبقة دقال اي يو اف سي دا اساقا اسلام راحان تانا هالكا سيكولا بلانسانا فريهان كا جوي بلتران اسفرسار كودي سدح وري كدب وحصورتا قشي انو ميوجيج عيارتي كو غعان سريو You're 7-0 now, congratulations, another exciting entrance in the UFC heavyweight division هالكينا مالنتي وحاو كالهوي دي قوشي سي تدواد ميوجيج وحاو لسو شرتقي في فرعوني ايو حرفت آدو لايابضان قوشي او مالنتا سي قاري وحا حيقي لبا قولود او كلا او اسكو دبا حيقي اساقو سلام راحان تانا دول كاكو مساحي راكي لغو هركيني سيدا سينا وحاو كو هايستي و كو هنتيي ساقال قولود او اسكو دبا حيقي او ان هبا ياراتي مر نبا لغا قوليسن دينا عاكالانا اسلا وقتiga سي او ننكني هنتيي ساقال كي قولود اي اسكو دبا حيقي وحا دالك اسبين عاك تاسو ساري لباحي افريكان كاها اي فرانسيس انغانو كدب مركي او سو مراي حال سنة ايو برد تهريب عذابها او اي ولي باور ديرايين حبسي او سو غلي Luckily, after one year, I made it in Europe, but we get incarcerated by Haddaba dhanka kale na taariikhdu markay ahayd 29ka bishii September 2012kii Steve Miocic waxa uu galay hardankiisii dagaal ee Abid Ugwadka taariikhdiisii feerna wax badan ka bedelay asagoo isla mar ahaantaana hadafkiisu ahaa in uu soo xiro guushiisa tobnaad asagoo isla mar ahaantaana isu diyaariyay inuu la feertamo feeryahanka lama maraanka hawa mareenka Stephen Struve against Shane Delroy squinting there on his right eye حسيا هاتي ميوجيج ايا مالين تاسي ساحا دي وحاو کا قادي ووحي اهلان لياوي دانكا كالانا اوغو دنباين لبادي كون ايا صدح يوتوان كي واحد دالكا فرانسيسكا سو غاري فرانسيس انغانو كدي مركي او سو مري لبادي سانو انولوشي سو غواد كايد انغانو ايا دالكا فرانسيسكا مركي او سيدا سيو سو غاري وحاو غودا غالي ام با قادي دا ايو كاميدا دالين تا هدف كي سي احا ان او غول كا غادو دين عفير فاتكا ام بابا سي بوكسينكا مركي او دالكا فرانسيسكا سيدا سيو سو غاري با وحاو غالي دور بلود او تبا بر بلا نساشاه حدبا دور كي سي بلود اي تبا بر كا احا وحا حيغي ان او تاريخ دا فير فات اي نولوشي سا مركي او غور ريسي كا ام با قادو غودا ها دالكا فرانسيسكا ننكي مالين تاسي لفير تمينا اسلا وريجي كوباد با بلا يدن ايو كودغي
hase ahaatee guushiisii bil uun kadib Ngannou waxa uu markii ugu horeysay la kulmay khasaaro oo nin kale ayaa dhulka ku jiiday dhinaca kalena waqtigaasi Stipe Miocic waxa uu soo rogaal celiyay guulihiisii isdaba joogga ahaa waxa uu habila arxan ah oo cabsi badan ku abuurtay feeryahanadii adduunka ugu guuleystay 3 jeer oo isdaba joogga hase ahaatee taariikhdu markay ahayd 13kii bishii December 2014 Stipe Miocic waxa uu go'aan ku gaaray inuu isku qarxiyo oo isku tuuro in uu la feertamo mid ka mid ah feeryahanada ay u xoreysan tahay ciyaarta MMA-du. Otolow ninkaasi waa kuma? Waa geesiga miisaanka culus ee Junior Cigano dos Santos. Markii la isla soo gaaray bilowgii ciyaarta, ayaa Miocic waxa uu u soo dhaqaaqay dhanka iyo saaxadii dagaalka. Asagoo isla mar ahaantaana waqtigaasi maanka ku haystay haddii uu ninkani ka guuleysto inuu sidaasi ku noqon doono halyeyga miisaanka culus ee ciyaarta MMA-da dhinaca kalena Master Dos Santos ayaa waxa uu aad uga cabsi qabay in ay balaayadani la yaabka badan ee soo baxday ay saaxadii uu xoreystay kagala wareegto wax u eeg inqilaab military balse waxa uu go'aan ku gaaray in uu booskiisaasi ku mitido oo uu ku duldhinto markii saaxadda la isla yimid labadii dagaalyahanba waxay soo bandhigeen ciyaar aad u la yaab badan waxa ay noqdeen sidii laba dubbe oo la isla dhacay oo kale balse ciyaartii markay isla gaadheen shan wareeg waxa guushii hantiyay oo booskiisii xajistay ninkii ahaa Dos Santos Dos Santos oo markii hore wadnaha faraha ku hayay ayaa aamini waayay guushiisa markii guushiisii lagu dhawaaqayna waxa uu kala joojin waayay saacad It was a pleasure to compete with a such nice guy. Asago aad ugu rayaaqay aadna ugu farxay guushii uu maalintaasi gaaray. Maadaama uu ka guuleystay nin ku caan ah qofkii ay saaxadda dagaal wada fuulaan in uu dambeyn laga soo dul kaxeeyo. Asaga oo kala ganan la meeshani aad joogtid ma Sacuudigiiba ma banki giriyaadba mise buuraha South Africa ayaad libaax kula feertantay. Dhinaca kalena Master Francis Ngannou guuldaradii ugu horeysay uu la kulmay iskumaan u dhiibin. Iska daaya waxay u noqotay cashir. Intii uu Miocic balaayada qasayay asaga qudhiisu dadaal aan yarayn ayuu ku fooganaa waxa uuna dhulka dhigay oo uu hab la yaab leh uga guuleystay 4 nin welibana guulo nadiif ah oo aad u qurux badan oo aan haba yaraatee wax khasaare iyo guuldarro ah aanay ku jirin guulihiisaasi nadiifta ah isdaba joogga kadib waxa isha ku dhufatay Master Ngannou shirkadda caalamiga ah ee ciyaarta feerfeerka ee UFC-da waxaana u caddaatay in uu wiilkan yahay geesi aan lagu kalsoomi karin sanadkii 2015 waxa uu asna si rasmi ah uga mid noqday oo uu la saxiixday shirkadda caalamiga ah ee UFC-da sidaasina Ngannou waxa uu ku noqday feeryahan caalami ah sidoo kale Miocic kadib guuldarradii xanuunka badnayd ee uu kala kulmay Master Dos Santos waxa uu la feertamay halyey kale oo dagaalyahan ah asagoo isla mar ahaantaana aad uga cadhay furfurtay si la yaab lana masraxi ugu dhex urgufay sidoo kalena saaxiibkeen Master Ngannou taariikhdu markay ahayd 19kii bishii December 2015 waxa uu markii ugu horeysay cagta soo geliyay saaxadda dagaal ee UFC-da waxa uu isla maalintii ugu horeysayba soo bandhigay ciyaar aan fariir ku noqotay dadkii daawanayay markii la isla gaaray wareeggii labaad feeryahankii la feertamayay unbaa hal mar kadis waxa uu is arkay asaga oo saaran wareegaha mariikha yacni ninkii waxa uu ka xayuubiyey miyirkii iyo garashadii bil uun kadib Stipe Miocic oo awooddiisa ku qancay isla mar ahaantaana uu aaminay in aanay jirin cid leecin kartaahi waxa ay isballansadeen feeryahanka halista badan ee aadka looga baqo Andre Arlovski oo lagu tiriyo mid ka mid ah dadka loogu cabsida badan yahay UFC-da balse arrinta dadkii yaabkii amankaaga ku noqotay ayaa waxay ahayd Andre Arlovski oo la islahaa ninkan waa uu dili doonaa ayaa hal daqiiqo gudaheeda jihadii lagaga lumiyey guushiisii kadib maalintaasi Miocic waxa uu si cod dheer leh ugu dhawaaqay waxa aan doonayaa in fursad la isiiyo hanashada suunka dahabiga ah ee xidiga miisaanka culus ee MMA-da You're gonna get it. Yeah. It's undeniable. Give a shot. Saddex bilood kadib Ngannou waxa uu gaaray guushiisii labaad ee gudaha UFC-da asagoo isla mar ahaantaana isha fariisiyay feeryahanka caanka ah ee Curtis Blaydes waqtigaasi waxa geesiga miisaanka culus ee UFC-da ahaa
Fariyahanka halista badan ee Cain Velasquez asaga ayaa watay suunka geesiga miisaanka culus ee UFC-da. Hase ahaatee asagana waxa si xun u garaacay oo booskii kala wareegay halyeyga reer Brazil ee Fabricio Verdum. Hase ahaatee Miocic waxa uu aad ugu rajo weyn yahay inuu hantiyo suunka halyeyga miisaanka culus ee UFC-da. Balse si arrintaasi ugu suurto gasho waa in uu dhulka dhigaa geesigan cusub ee reer Brazil, Mr. Fabricio Verdum. Hadaba waxa la isu diyaariyay in ay fooda istaraan Fabricio Verdum iyo Stipe Miocic. Taariikhdu markay ahayd bishii May 14-keeda 2016, goobta uu dagaalku ka dhacayo waa hoyga Verdum, dalka Brazil. Stipe Miocic ayaa waxa uu soo dhaqaaqay saaxadii dagaal, asagoo isla mar ahaantaana sii dhexmaray kumanaan qof oo reer Brazil ah, isla mar ahaantaana dhagaha kaga qaylinaya ay aflagaado iyo niyad jabin. Hase ahaatee Miocic waxa uu ahaa mid ku soo tala galay, waxa uuna yidhi isuga intaan cagta saarayo saaxadda dagaal. Haddaba labadii degelyahan markii la iska hor keenay, wareeggii koowaadba Master Miocic waxa uu jawaab waafi ah siiyey oo uu ku aamusiyey in ka badan 40,000 oo qof oo reer Brazil ah, asagoo isla mar ahaantaana hortooda waday halyeygoodii ay ku faanayeen. Sidaas ayuuna Miocic waxa uu ku noqday geesiga cusub ee dhinaca miisaanka culus. Suunkii uu ku taamiyeyna dhaxda ayaa looga xidhay. Mar kale 3 bilood kadib, kaarahani reer Cameroon waxa uu mar kale hantiyay guushiisii 3-aad ee gudaha UFC-da, waxa uuna waqtigaasi ballan ku qaaday inuu asagu noqon doono halyeyga miisaanka culus ee UFC-da. Isla sanadkaasi waxa booska Miocic u soo hanqaltaagay feeryahanka Overeem, asagoo isla mar ahaantaana ugu ballan qaaday haddii ay iska hor yimaadaan inuu asagu kala wareegi doono xasaanadda halyeyga miisaanka culus ee UFC-da. Labadii nin faan iyo dood dheer kadib, xeradii dagaal ayaa la isugu xareeyey. Goobta uu dagaalku ka dhacay waa Ohio, waa hoyga Stipe Miocic. Taageerayaashiisii ayaa masraxa ka soo wada qaylinaya. Overeem ayaa wareeggii koowaadba waxa uu soo qaaday weerar culus, waxa uuna isla wareeggii koowaadba isku dayay inuu ku aamusiyo kumanaanka qof ee taageerayaasha Miocic. Hase ahaatee Miocic ayaa ugu jawaab celiyay waa lagu soo qalday ee gurigaagii isaga laabo, waxa uuna Overeem u diray hurdo dheer oo sida looga kiciyay adag tahay. Sidaasina maalintaasi Miocic ayaa booskiisii ku difaacday. Dhinaca kalena Francis Ngannou waxa uu sidiisii u wadaa gumaadka, waxa uuna 3 bilood kadib mar kale gaadhay guushiisii 4-aad ee gudaha UFC-da, asagoo isla mar ahaantaana habla yaab leh uga badiyay feeryahankii laga hor keenay. Guushiisii 1 bil ka bacdi, Ngannou waxa uu galay tartankii dagaal ee noloshiisa ugu muhiimsanaa, kadib markii uu isu diyaariyey in uu la dagaalamo dhimbiisha cabsida huwan ee Andrei Arlovski. Waxauna Ngannou ballan ku maray in uu wareegga koowaadba dagaalkaasi soo afjari doono. Haddaba labadii dagaalyahan markii ay iska hor yimaadeen, isla daqiiqadii koowaadba Andrei Arlovski waxa loo diray meere aan weli magiciisa la sheegin. Guushiisaasi kadib, Francis Ngannou waxa ku soo jeestay indhaha caalamka, waxa uuna sidaasi ku noqday dagaalyahanka loogu cabsida badan yahay ee dhinaca miisaanka culus. Dhinaca kalena mar kale Miocic waxa ku soo labakacleeyey Master Dos Santos. Hase ahaatee Miocic ayaa suunkiisii ka difaacday mar kale. Sidoo kale Francis Ngannou waxa uu isu diyaariyey in uu galo dagaal aad u adag, waxaana loo ballamiyey in lagu horkeeni doono dagaalyahanka halista badan ee Overeem. Haddii uu Overeem ka guuleysto, waxa uu sidaasi ku noqon doonaa ninka la dagaalami doona halyeyga miisaanka culus ee Stipe Miocic, oo in muddahba booskaasi asagoo iska xoreystay. Labadii nin markii la iska hor keenayna, caalamku waxa uu maalintaasi daawaday dhufashadii ugu halista badnayd taariikhda. Kadib markii uu isla daqiiqadii koowaadba dhufashadii uu ku dhuftay hal mar, uu miirkii kaga qaaday feeryahankii halista badnaa ee Overeem. Guushii uu Ngannou gaadhay kadib, waxa uu caalamku isu diyaariyey daawashada damiyaha reer Ohio ee Stipe Miocic iyo madfaca reer Cameroon ee Francis Ngannou. Taariikhda uu dagaalku dhici doono waa January 20-keeda 2018. Talow, Miocic booskiisa sima sii difaacan doonaa, mise waxa ka faramaroojin doona madfacani Master Ngannou? Labadii ninba markii ay soo wada mareen marxaladii miisaanka, waxaa loo diyaar garoobay daawashada iskahorkeenka tartamayaasha.
Ngannou ayaa waxa uu soo dhaqaaqay dhinaca iyo saaxadii dagaal. Waqtigaasi Ngannou waxa uu maskaxda ku hayay in uu sidii caadada wareega koobaadba dagaalkaasi ku soo afjiri doono. Xagga dhinaca Miocicna waxa kaliya ee maskaxdiisa ku wareegaysay ay ahayd habkii uu isu difaaci lahaa wareega koobaad, sababtoo ah Ngannou waxa uu ku caanyahay dagaalyahanada laga horkeeno in uu daqiiqada koobaad dhulka dhigo. Markii labadii dagaalyahan la iska horkeenay, markiiba Ngannou waxa uu bilaabay in uu kaga dhabeeyo balantiisii ahayd in uu wareega koobaad dhulka wadi doono Miocic. Weerar culus oo aad u layaab badan ayuu ku soo qaaday. Geesigii dhinaca miisaanka culus ee Miocic waxa uu ka lumiyay markiiba jihada. Hase ahaatee Master Ngannou ayaa waxa u taabagali waayay qorshihiisii. Hirdan iyo dagaal dheer oo dhexmaray labadii feeryahan kadib, madaxii reer Cameroon waxa wajigiisa ka soo daahirtay oo ka muuqatay calaamado u eeg daal iyo tacab. Rafaad iyo dagaal dheer kadib waxay halkii guushu ku raacday Stipe Miocic. Sidaasina Miocic waxa uu ku noqday dagaalyahankii ugu difaaca badnaa taariikhda dhinaca miisaanka culus. Hase ahaatee dhinaca Ngannou waxa uu taageerayaashiisa ugu ballan qaaday in uu la soo laaban doono karti iyo wax la hubo. Qaladaadkii uu maalintaasi sameeyeyna uu dib isaga soo sixi doono oo cashar ahaan ugu qaadan doono. I've been for this sport only 4 years. I know that I'll keep learning and improving. What happened tonight? Guuldaradaasi uu maalintaasi la kulmayna waxay ahayd midii ugu horreysay ee uu la kulmo muddadii uu ka tirsanaa UFC-da. 7 bilood ka bacdi waxaa la iska horkeenay 4 feeryahan oo aad u halis badan. Stipe Miocic waxa u ballansan ay wada dagaalami doonaan halyeyga feeryahanka looma dhawaadaanka Daniel Cormier, xagga Ngannouna ay wada feertami doonaan Derek Lewis. Maalintaasina waxa dhacday dhacdo waxyaabo badan beddeshay, xadidayna geesiga u hari doona miisaanka culus. Maalintaasi Derek Lewis iyo Ngannou waa ismari waayeen. Hase ahaatee ugu dambeyn qaraar ay soo saareen xukaamtii meesha fadhiday ayaa guusha waxay ku siiyeen Derek. Sidaasina taariikhda markii ugu horreysay ayaa Master Ngannou waxa uu la kulmay 2 guuldarro oo isdaba joog ah. Intaasi kadibna waxaa la gaadhay ciyaartii ugu muhiimsanayd ee la wada sugayay. Labaduba waa 2 geesiyaal ah oo la mari karin, balse kuma ayaa la wareegi doona suunka miisaanka culus. Haddaba ciyaartii markii ay bilaabatay isla wareegii koobaadba sidan ayay wax u dhaceen. Laba sano oo uu Miocic ku amar ku taagleynayay geesinimada dhinaca miisaanka culus, waxa maalintaasi suunkii kala wareegay booskiisiina ka dulturay Master Daniel, waxaana maalintaasi soo baxay geesi cusub oo hogaamin doona UFC-da qaybta miisaanka culus. Haddaba intaasi kadib Master Ngannou ayaa waxa uu qaatay 7 aad u adag, waxaana la soo laabtay guulihiisii isdaba jooga ahaa. November 24th waxa uu dhulka ku masaxay feeryahanka Curtis Blaydes. Sidoo kale 17th February 2019 waxa uu sololay dambeeshii UFC-da halista badnayd ee King Velasquez. Sidoo kale isla sanadkaasi 2019 July 29th waxa uu board ka raaciyay Junior Dos Santos. Haddaba isla sanadkaasi 2019 August 17th waxa mar kale isku soo laabtay Daniel oo ahaa dagaalyahankii ka xoogay suunka dhinaca miisaanka culus, Master Miocic, iyo Miocic oo codsaday in mar kale laisku horkeeno si uu uga soo ceshado suunkiisii iyo booskiisii horow ku fadhiyey. Haddaba weeraro culus oo labada dagaalyahan dhexmaray muddo dheer kadib, inkastoo bilowgii ciyaarta Miocic aad loo garaacay, balse Miocic feerd xun uu Daniel caloosha ka geliyey ayaa waxa dhacday in uu saameyn ku yeesho Daniel, isla mar ahaantaana ciyaartii laga awood roonaado. Sidaasi ayuuna Stipe Miocic ku soo ceshaday suunkiisii ee dhinaca miisaanka culus. Hase ahaatee Daniel Cormier ayaa maalintaasi waxa uu codsaday in la siiyo hojaanis ay isugu soo laabtaan mar saddexaad, ahna markii ugu dambeysay. Sidii ayaa dhacday markii ugu dambeysay ayaana la iska horkeenay labadii feeryahan. Hase ahaatee guushii mar kale waxay raacday Miocic. Dhinaca kale Ngannou oo gumaadkiisii sii waday, feeryahankii laga horkeenay asagoon biyo u kaban ayuu markiiba guushii kagala wareegay.
hadaba imika waxa la soo gaaray aynu u diyaar garoobayna midfici Afrika laga soo riday iyo damiyihii reer Croatia Master Stipe Miocic iyo Francis Ngannou oo mar kale foodaysdari doona dagaalku waxa uu ka dhici doonaa Epic Center Las Vegas taariikhdu markay tahay 27ka bisha March sanadkani aynu ku guda jirro labada kun iyo koob iyo labaatanka geesiga dabta ahi kuma ayuu noqon doonaa yaase hantintoona suunka dahabiga ah ee dhinaca miisaanka culus ee UFC-da taariikhdu waa 27ka bisha March 2022 san hore soo sheegayba oo taariikhdaasi waa goorma waa isla sanadkan waa isla bishanaynu ku jirro wayna dhacday 3 maalmood ka hor Miocic markiiba wuxuu isku dayay inuu adeegsado farsamadiisa ahayd inuu hoosta ka galo isla mar ahaantaana uu dhulka dhigto hase ahaatee Master Ngannou filinkaasi waa uu fahmay waxaana Miocic raaxada kaga qaaday fair aan noociisa wali hore loo arag waxana Stipe Miocic la galiyay riyo aad u dheer oo uu kaga kalumeysanayay agagaarka badda Ubux asagoo ugu dambeyn ku soo baraarugay asaga oo yaal isbitaalka kalunkiisina faraha ku hayn ugu dambeyn wiilkii yaraa ee qaaradda Afrika uga soo tahriibay sidii uu hadafkiisa iyo riyadiisa uga dhabayn lahaa jab iyo rafaad uu soo maray kadib waxa uu ku guuleystay suunka geesinimada ee qaybta miisaanka culus ee UFC-da cid haba yaraatee booska si ku haysataayna ma jirto marka uu qofku hadaf rasmi ah ka leeyahay nolosha iyo socdaalkiisa ugu dambeyn Ilaahay amarkiisa waa uu ku guuleystaa waa uuna gaadhaa meeshii uu higsanayay hadaba daawade adiga ka shakhsi ahaan ma jirtaa meel ku qorsheysan aad ugu xamaasadeysan tahay gaaritaankeeda mise waa seexataa waana soo toostaa oo waa isugu kaamid shalay iyo maanta iyo daraad sanadkii tagay iyo sanadka soo socdaba su'aashaas naftaada weydii deetana haddii ay suurtagal tahay jawaabteedina la wadaag hadaba ugu dambeyn daawadayaal muuqaalkeena maanta on soo saaray laxan aad u la yaab badan halkaasi ayuu ku eegyahay ee fadlan like iyo commentiga iyo sheerta adiguna muuqaalkan wixii aad ku awoodi karto oo u qalmo ku taageer okay waa maadsantiin muuqaalkan maanta halkaas ayay ku eegyahay aad baad ugu maadsantiin daawashada intaynu muuqaalada xiga isugu imaan doonaba waxaad leeyahay assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh wixii noo channel ka dadweynaha subscribe saar oo ku soo biir